بسم الله الرحمن الرحيم كلانتي واناكسن دا وديال هالكاني وا تشانل كا حرشادا وراركا او يدين سو قدبين ايا وراركي او قدن بي سوماليا عالم كا وا خميس تاريخ دو كوب بيغان تاي طبان كا بيش سقالات سبتمبر سند كا لبكوني لباتان قد بدا وراركا عاوان دين هينو كو دو اووا وين وحا كامي دا وراركي او قدن بي با قشادا كوي ميد كولان كي ماان تلا فيلي يي انو لح مرام دحدا دولاد فدرال كا يكو مامل قبلادي دا دالكا فيلا سوماليا او ور حساسيا كسو سارت كولان ay albaabadu xirnaayeen oo maanta farmaajo uu la qaatay madaxda maamul goboleedyada xilli uu dib u dhac ku yimid shirki madaxda dawladda dhexe iyo kuwa maamul goboleedyada xog xasaasi ah oo ku saabsan madaxweynayaasha Dani iyo Madobe oo iska diiday dalab weyn oo uga yimid madaxweynaha Soomaaliya farmaajo warar dheeraad oo ka soo baxay kulan xasaasi ah oo madaxweynaha Puntland uu garoonka Aden Cabdi kula qaatay wafdi ka socday dawladda Mareykanka iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab oo dib u qabsaday deegaan istaraatiiji ah waa xagaag daawadeel intaas aad daawateen xayayaan qodobadeena wararka caawu kooda ugu waaweyn imi kara ku soo dhawaada iyagii oo intaas ka faafaysan hadii ay booqashadaadii ugu horeysay channel-keena YouTube-ka xulashada wararka waxaan ka dalbanaynaa inaad subscribe ino saarto aad gambaleelka furato si aad u hesho xogaha iyo wararka joogtada ah ee alaab halkan aan soo galno idinkaraad mahadsantiin daawadayaal muuqaalkan like ino saar si dad badan oo saaxiibadeena ay ku kalaabay u daawadaan marka la soo dhawaada habeen wanaagsan waxaan ku bilaabayaa caawa wararkeena wararkii ugu dambeeyay kulankii ee maanta la filayay inuu dhex maro madaxda dawladda federaalka ee Soomaaliya iyo kuwa dawlad goboleedyada oo baaqasho markaasi ku yimid iyo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo kulan ay albaabada u xiran yihiin ee filaa Soomaaliya kula qaatay madaxda ee maamul goboleedyada dalkaga jira kulan qada ah ayaa waxa xarunta madaxtooyada filaa Soomaaliya ee maanta ku yeeshay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo madaxweynayaasha dawlad goboleedyada Hirshabeelle Koonfur Galbeed Galmudug Puntland iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir kulanka oo markaasii ahaa mid u dhaxeeya dawladda iyo madaxda maamul goboleedyada ayaa waxa uu gogol xaar u ahaa sidii ay madaxda isugu qancin lahaayeen furitaanka kulanka ee maanta la filayo inuu Muqdisho ka dhaco balse aan suuroobin waxaa jira caqabado hortaagan furitaanka kulankii uu shaaciyay madaxweyne Farmaajo waxaana hadda la filayaa in caqabadahaas la xaliyo kulankan ee qadada ahaa ayaa yimid kadib markii uu maanta baaqday kulankii Muqdisho uga furmi lahaa madaxda maamul goboleedyada iyo dawladda dhexe amaanka magaalada Muqdisho ee agaarka madaxtooyada Soomaaliya ayaa si weyn loo adkeeyay waxaana la xiray qaar badan oo ka tirsan jidadka Muqdisho ee soo gala filaa Soomaaliya haddaba filaa Soomaaliya ayaa waxa ay war ka soo saartay kulankii maanta ee xarunta madaxtooyada ku dhaxmaray madaxweyne Farmaajo iyo madaxda maamul goboleedyada madaxtooyada Soomaaliya ayaa sheegtay in madaxweyne Farmaajo uu maanta kulan qada sharaf ah u sameeyay madaxweynayaasha maamul goboleedyada iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir kulankan ee qada sharafeedka ah ayaa waxa ka soo qayb galay madaxweynayaasha dawlad goboleedyada Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare Kanjubaland Axmed Maxamed Islaam Madobe madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Dani madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdi Axiis Xasan Maxamed Lafta Gareen hoggaamiyaha Galmudug Axmed Cabdi Kaari Qoorqoor iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna Duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish qoraalka filaa Soomaaliya ayaa lagu yiri kulankan ayaa horraac u ah shirka dhammaystirka qodobadii ka soo baxay dhuusama reeb 3 oo furmi doona 12-ka bishan qoraalka ma uusan bixin faahfaahin intaas dheer oo ku saabsan sababaha keenay in shirka oo maanta muddoysnaa uu dib u dhac ku yimaado shirka rasmiga ah ee madaxweyne Farmaajo iyo madaxda ee maamul goboleedyada oo lagu waday inuu maanta furmo ayaa baaqday iyada oo weli ay jirto in markaasi khilaafkii dawladda federaalka ah iyo Jubbaland ay ku aadanaa ee gobolka Gedo aan weli xal loo helin sida aan xogta aan ku helnay Jubbaland ayaa doonaysa in la fuliyo qaar ka mid ah qodobadii horay ee u dalbatay ama ay uga dalbatay dawladda isla marhaantaana Farmaajo uu ballan qaaday ee la xiriiray arrinta gobolka Gedo waxayna doonaysaa Jubbaland in dawladda ay qaado tallaabooyin muujinaya inay ka go'an tahay fulinta ballanqaadyadaasi wararka ayaa sidoo kale waxay sheegayaan inay jiraan arrimo u dhexeeya maamul goboleedyada oo aan markaasi weli la cadeyn waxa ay yihiin waxaana la rumaysan yahay in maamul goboleedyada ay laba dhinac markaasi u kala safan yihiin dhinaca kalena ee madaxweynaha Puntland iyo kan Jubbaland ayaa waxa iska diideen dalab uga yimid madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ila lagu kalsoon yahay ayaa waxa ay markaas inoo sheegeen in madaxda ee dawlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland ay diidan yihiin dalab markaas uga yimid madaxtooyada Soomaaliya gaar ahaan madaxweyne Farmaajo warar ayaa sheegaya in Saciid Cabdullaahi Dani iyo Axmed Madobe ay diideen shirka dawladda dhexe iyo dawlad goboleedyada inuu markaas ka dhaco fila Soomaaliya sida muuqata waxa la soo sheegaya in shirka uu dib u dhacay isfahamwaa markaas soo koray aawadi waxaana markaas
للإعلامي إن الشركة أسبتدا فرمو وررك قار وحا إشيغيان إن مركاسي أي اسكو موقف نقدان داني إيا مدوبي أينا كوري مادين إن الشركة في الصوماليا أي مركاسي قبطو أما ومدحتويدة دالك أو كردعو وحا أينا دالبانيان إن مركاسي شركة لأي قوبك للغو قبطو سيدا أي حقاها أن كوهلينو عداديس بدان أي يجرا أو باش عالم كأي ساري سو مدحدة أي صوماليدا وحا أينا دونيسا باش عالم كأين هشيس وضا أقل أهل لغارو دور شدا صومالي كدا عيسا labakun labatan labakun koowi labatan isla wararka madaxweynaha Puntland ayayna ku gudajirnaay madaxweynaha Dani ayaa kulan xasaasi ah waxa uu garoonkaadan cadde maanta kula yeeshay wafdi ka socda dawladda Mareykanka madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Dani ayaa kulan albaabada u xiran yihiin waxa uu garoonka diyaaradaha ee Adana cadde ee magaalada Muqdisho uu kula yeeshay wafdi Mareykan ah oo uu hoggaaminayo safiirka Mareykanka u qaabilsan arrimaha Soomaaliya Danjira Donald Yamamoto madaxweynaha Dani ayaa waxa kulanka ku weheliyay qaar ka mid ah xubnihiisa golaha wasiirada iyo saraakiil ciidan sida wararku sheegayaan wafdigan ayaa ka socda wasaaradda difaaca Mareykanka iyo taliska ciidamada Mareykanka Africom ee fadhigeedu yahay dalka Djibouti inkastoo si dhab ah loo ogeyn waxyaabaha ay ka wada hadleen wafdiga Mareykanka iyo madaxweynaha Puntland Dani ayaa hadana dhanka kale xog hoose oo aan helayno waxay sheegaysaa in arrimaha laga wada hadlayo amaba laga wada hadlay ay qayb ka yihiin amniga iyo doorashooyinka iyadoo muddooyinkii dambe Mareykanku uu walaac badan ka muujinayay xaaladda siyaasadeed ee dalka dhinaca kale wararka qaar waxay sheegayaan in kulanka wafdigan ay markaasi uu daba socdo kulan kale oo shalay garoonka Aden Cade ka dhacay kaas oo yeesheen ee wafdi Mareykan ah iyo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Mareykanka ayaa muddooyinkii ugu dambeeyay taageeray hawlaha dib u habeynta ciidamada gaar ahaan ciidanka militaryga Soomaaliyeed markaana waxaynu eegaynaa tala beesha hawiye ay u jeediyeen madaxweynayaasha Puntland iyo kan Jubaland madaxweyne Saciid Cabdullaahi Dani iyo madaxweyne Axmed Madobe waxay magaalada Muqdisho la yimaadeen talooyin dhalgal ah oo ahaa 4 markaasii si guul looga gaaro wada hadalka ku saabsan hanaanka doorashada 2020 iyo 2021 hadaba talooyinka ay soo jeediyeen madaxweynayaashaas ayaa waxay kala yihiin koow magacaabida ra'iisul wasaaraha ista kalsoonida baarlamaanka federaalka labo marqaatiga ee saddex madaxweyne ee dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed Galmudug iyo Hirshabeelle si ay uga qayb galaan wada hadalada hanaanka doorashada 2020-2021 qodobka saddexaad ayaa ah fulinta heshiiskii ee laga gaaray xalinta dhibaatooyinka dowlada federaalka ka wado gobolka Gado oo ka tirsan maamulka Jubaland iyo marqaatiga beesha caalamka inay goobjo ka ahaato wada hadalka hanaanka doorashada 2020 si looga ilaaliyo turxaan iyo markaasi waxyaabo kale waxa guul weyn ah in gogosha martiqaadka beesha hawiye u dhigtay labada madaxweyne laga soo jeediyo talo iyo codsi shanaad oo qadarin mudan oo ah in gogosha saxiixa iyo bilowga hirgelinta hanaanka doorashada 2020-2021 ee lagu heshiiyo lagu qabto magaalada madaxda Galmudug ee Dhuusamareeb madaxweynayaasha Saciid Cabdullaahi Dani iyo Axmed Maxamed Islaam Madobe waxay ku guuleysteen dib u soo nooleynta rajada ummada Soomaaliyeed ay ka qabto in la gaaro heshiis loo dhan yahay ee ku saabsan hanaanka doorashada 2020-2021 iyo qabashada dawladnimada Soomaaliya oo markaasi haatan u muuqata mid leecday waxa muhiim ah in xisaabta lagu darsado in xaaladda Soomaaliya ay haatan tahay mid halis ku jirto isla markaana ay suurtagal tahay in talada ay faraha ka baxdo lana abuuro qalalaasa siyaasadeed iyo isku horimaad dhinacyada ee isku soo jeediya oo ah in markaasi dagaal uu dhaco maadaama ay jiraan xoogag badan oo markaasi isugu jira shisheeye iyo Soomaali oo riixaya ajendayaal ka soo horjeeda geedi socodka nabadda xasiloonida dib u heshiisiinta midnimada iyo dowladnimada dimuqraadiga ah ee Soomaaliya sidaasi darteed waa in laga digtoonaadaa ee gafaf macna darro ah oo khilaaf iyo shaki ka dhex abuuri kara inta wada socoto iyo in laga leexdo dariiqa toosan ee hadda lagu socdo lana galo gorgortan iyo tanaasul ee markaasi abuuri kara in dalka uu noqdo mid xasiloon ugu dambeyntiina kooxda Al-Shabaab ayaa waxa ay dib u qabsadeen deegaan istaraatiiji ah digaalyaanada Al-Shabaab ayaa dib u qabsaday deegaanka Janaay Cabdalla oo qiyaastii 60 km u jira magaalada Kismaayo ee gobolka Jubada Hoose kadib markii halkaasi baneeyeen ciidamada dawladda ee Danab iyo kuwa Mareykanka ah oo isgarabsanaya isla markaana muddooyinkii dambe halkaas ku sugnaa deegaankan ayaa istaraatiiji ah isku xiranka magaalooyinka Kismaayo, Afmadow, Dhoble iyo Qooqaani waxaana la sheegayaa in ka bixitaanka ciidamada dawladda ee deegaankan in ay dhabar jab weyn ku tahay hawlgalka military ee ay markaasi ciidamada ee ka wadeen ee jubooyinka ciidamada dawladda ayaa shalay isaga baxay deegaanka oo ay laba maalin ka hor qabsadeen waxa ayna fariisin ka sameysteen tuulada ee lafaha hartiga
oo ku taala inta u dhaxeysa ee Anjel iyo Janaay Cabdallaah xigtana dhinaca Kismaayo. Al-Shabaab ayaa maalin ka hor weerar ismidaamina ku qaaday fariisinkan ay ciidamada dawladda iyo kuwa Mareykanka ka sameysteen Janaay Cabdallaah, waxaana halkaasii ku dhintay tiro askar ah. Sidoo kalena waxaa ku dhaawacmay hal askari oo Mareykan ah sida taliska laga soo xigtay. Arintan ayaa waxay niyad jab markaasi ku noqonaysa shacabka deegaanka oo markii hore ku farxay soo dhaweynta ciidamada dawladda, hase yeeshee saacado kadib uga baxay magaaladan oo markaasi Al-Shabaab ay dib u qabsadeen. Waana deegaan istaraatiiji ah oo isku xira magaalooyinka waaweyn ee gobolka Jubbada Hoose. Guud ahaan daawadayaal, wararkii oo caawaad kala socoteen channelka Xulashada Wararka, intaas ayay ku dhanyihiin saaxiibada aynu jecelnahay. Wararkan warar la mid ah, intaan mar kale ku kulmi doono, waxaan idinkaga tagaynaa sidaas iyo nabadgelyo.